kulan haboon daawadayaal idin ahaan tiimba kuna soo dhawaada warkii Star TV oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir Nuux nasabka. Qodobada ugu doorka roon leh warka Star TV-na waxaa ka mid ah: waxaa maanta garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka dhoofay maxaabiis uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cafis madaxweyne u fidiyey. magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa laga daahfuray hotel cusub oo magaciisa la yidhaah Raxmo iyo Rayd. daawadayaal, wuxuu Star TV warbixin idinka diyaariyey saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga. kulan lagaga hadlayey amniga magaalada Galmudug ayaa lagu qabtay dhuusamare, waxaana amniga magaaladaasi lagu wareejiyey maamulka dowladda Soomaaliya. xaflad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka 2019 ilaa 2020 ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Al-Maymuun ee caasimadda dhuusamareed. daawadayaal, intaas waa qodobada ugu doorka roon leh warka Star TV. haatan iyo imikana inta aydaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.